munaasibadda ciidda ciid alfidrida oo guud ahaanba laga wada ciiday dunida islaamka ayaa kumanaan ka mid ah shacabi weynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolkani cagaaran ee gabiiley ay isugu soo baxeen garoonka weyn ee kubadda cagta ay ugu tukadaan salaadda ciidda ciid alfidrida waxaana shacabka reer gabiiley tukashada salaadda kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda somaliland maamulka heer gobol iyo heer degmo culimaudiinka magaalada iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan kumanaankani shacabi weynaha ah ee isugu soo baxay tukashada salaadda ciid alfidrida oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku labisnaa huga koogi ugu wacnaa kuwaasi oo soo bux dhaafiyey deyrka weyn ee garoonka magaalo madaxda gobolkani cagaaran ee gabiiley haddaba shacbi weynaha ku dhaqan magaaladani gabiiley oo khudbadihii salaadda ka horreysay iyo tii ka dambaysayba si sareexad leh u dhuganaayey nuxurka khudbadda ciidda ciid alfidrida oo uu jeedinayay imaamka masjid jaamaca weyn ee magaalo madaxda gobolkani gabiiley sheekh xasan jaamac ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa walaalayaal waxaynu hambalyo u dirannaa madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka qaranka somaliland golayaasha qaranka madaxda asxaabta qaranka ciidamada kala duwan ee qaranka gaar ahaan ciidamada jiidda ugu jira difaaca qaranka jumhuuriyadda soomaaliya iyo dadkiisa dhammaan shacabweynaha reer somaliland meel ay joogaanba waxaynu joognaa waa maalin farxadeed waa ciiddii ciid alfidriga oo maanta ku beegan munaasabaddeedii dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa tahniyadna uga dirayaa ciidda awgeed muslimiinta oo dhan meel kastoo daafaha dunida ka joogaan markaa xukuumaddu waxay ka shaqaynaysaa inay horumarin dhaqaale dalkeennu gaadho horumarintaa dhaqaale xukuumadda wadani bulsho ahaan sida wasiirkii iga horreeyay sheegay inaynu qaybteenna ka qaadano waxaan idiin sidnaa tahniyad ka timid madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudan muuse bihi cabdi tahniyaddaasoo ah munaasabadda ciidda barakeysana ciid alfidri oo idiin soo dirayo oo idinku habalyeynayo la tukado marka laga reebaan qushuucda maalinta barakeysana ciidda haddana qushuuc kale oo shaksiyan ayay lahayd oo emotional ah waxaan kala simanahay wasiirkii hore inala hadlay inaanu salaan idinka sidno madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland dadka ulul amriga ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya in lala shaqeeyo la adeeca ulul amriga waa arrin waajiba weyn waa cilmi maxamed jaamac fogan aragga xorta star tv magaalo madaxda gobolka cagaaran ee gabiiley